xogayii hore ee gobolka Maroodje Xamse Ciise Cabdi oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu ka baxay xisbiga muxaafidka kulmiye oo shantii sano ugu dambeeyay ka mid ahaa. Waxaan u tilmaamay inuu gabi ahaanba iskaga huleelay xisbigaasi isagoo ku biiri doona xisbiga mucaaradka wadani. Waa kan Xamse Ciise Cabdi oo ka hadlay arrimahani. waxaan xogayii ugu horreeyay gobolka Maroodje madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siidaan iyo magacaabo waxaan ku soo dhameystay 7 sano oo mucaaradnimo ah iminkana 6 sano iyo barbaan ahaa xogayaha gobolka Filinta gobolka Maroodje. xisbigii muddada dheer aan ku jiray maanta waxaan shaacinayaa inaan xisbigii maanta aan ka digirogtay oo aan u wareegay xisbiga mucaaradka ee wadani sabab aan ka baxay xisbigii muxuu ahaa kulmiye. runtii sababahan uga baxay anigoo insha allahu dib uga dhigan doona faahfaahintooda idnilaal kariim. waxaan caddaynayaa maanta inaan si rasmi ah xisbigii kulmiye uga baxay kuna biiray xisbiga wadani. sababaha haddaan horudhac yar ka warramo, runtii xisbigii kulmiye ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraay oo markii hore ka ahaa garoodeenka, runtii waxaad moodaa in wado khaldan uu maray. waxaad moodaa in xisbigii laga dhigay muxuu ahaa xisbi ay reer leeyihiin, laga dhigay xisbi hagbad garanaysa la kala qaadanayo, oo runtii waxaad dareemaysay shirkii burca ka socday xalay ee lalahaa ma garanaysa habeelada la isugu wareejinayay. waxaad moodaa in tubtii xisbigii odaygii Axmed Siiraay oo odayga ka ahaa in laga weeciyey. waxaad moodaa in qowlaysata xisbiga runtii ay isugu tagtay. sidaa daraaddeed waxaanu caddaynaynaa insha allahu bidnilaal kariim aniga iyo taageerayaasheediba inaanu insha allahu aan ka digirogno xisbigii kulmiye kuna biiray doono xisbiga wadani. ismaan axmed ismaan star tv hargeysa.